iyadoo ay bilihii u dambeeyey ay abaarba ani ka jirtay gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag kulan lagaga arrinsanayo xaaladda abaareed ee ka sii daraysa ku yeeshay guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceer Gaabo, badiba madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo culimowdiinta gobolka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal Axmed Ducaale, Siciid Cabdalle Guuleed iyo Xasan Axmed Cabdalle oo ka tirsan guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaag, waxayna ka warbixiyeen xaaladda abaar iyo sidii loogu gurman lahaa dadka biyola'aanta iyo baadla'aanta halista ugu jira inay dhintaan. Inaynu Ilaahay u naqanno, inaynu Ilaahay dunuubteenna u qoranno, u qiranno, inaynu Ilaahay gacmaha u taagno, innagoo dembigeennii qirannay oo Ilaahay u qirnay, aynu Ilaahay toobad dhaba u celinno, oo mid aynu dhab ah u celinno, oo mid runa aynu u celinno, oo qalbi saafiya oo wanaagsan Ilaahay aynu ku barino ayaa walaalaynaa loo baahan yahay. Waxay maraysaa dadkii inay oon u dhintaan, waxay maraysaa dadkii inay baahi kale ay u dhintaan, waxay maraysaa dadkii inay sidii wax uustay markay xaggeenna waxba ka waayeen oo xaggeenna ay soo eegayeen oo islahaayeen guddiyo iyo abaaro iyo dawlad iyo cid iyo waxba xagga idinka jira, booyaduna ay eegayeen kuwii biyola'aantu haysay, kuwii ay baadla'aantu haysayna bal wuxuun baada ay eegayeen. Intaa markii la waayay dadkii inay aamusaan oo ay yidhaahdaan afkiibaa juuqda gabay. Marka hore inaynu Ilaahay u noqonno, in roobdoon la sameeyo, maamulka gobolka ka warbixin doona qaran iyo xukuumadda. Waxaanu faraynaa gobolku waxa xaqiiq ah in uu yahay gobolka marka la yiraahdo Soomaaliland gobolka abaartu gobolka ugu ballaarana waaya, gobolka abaartu ugu baahi badantayna waata, waa kala fogyahay, dhib badan baa ka jirta. Xaaladdu hadda waxay maraysaa in yaani aan dunyo lagu tashanay. Qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay heerka abaartu marayso, baaqna u diray xukuumadda Soomaaliland. Baahidiina waa korodho, abaartii halkeedii waa ka tib, waxaa la shubayaan anigu waxaan qaba, haddaa ninka halkiisa wax loogu geeyo halkuu ku imanayaa, dhiman waayo, horu dhiman waayo, halkuu imanayaa kuwa haystu ka qaadaya. Xaqiiqdu saa wey, haddaan halkiisa loogu geeyin wax waa dhimanayaa intayga. Maanta waxaan ogahay anigu ninkii ugu xoolo badnaa oo ugu adhiga badnaa baa ugu geeri badan anigu. Hadda ilaa lix qof baa lay sheego dhintay. Gabagabadiina maayir ku-xigeenka degmada Ceer Gaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleye Sheekh Axmed ayaa halkaasi ka soo jeediyey Ilaahay dartii saddex cisho loo soomo kadibna salaad roobdoona la tukado. Oo reer Sanaaga ama ummadda Islaamkaaba ahow, maanta ummadda usoo gurmada ayaa leenahay. Waxaynu u baahannahay inaynu salaadii tukanno roobdoonta ahayd, waxaynu u baahannahay inaynu soonno, waxaynu u baahannahay inaynu shuruudaha ay leedahay aynu gudanno. Waxaanu leenahay mudan madaxweyne adiga iyo xukuumaddaadu, bal ummadda wixii haddii aad ku haysaan dee usoo dedejiya. Sabtida ayaynu ka bilaabaynaa soonta, saddexdii cashe soonta ahaa. Saddexdaa casho marka la soomo, maalinta afraadna salaadii ayaa la tukanayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Culimmada masaajidaduna way joogaan, berrito salaada jimco uga baaqa, abaarta ha lagaga hadlo, masaajidada dadku inay Ilaahay baryaan, ducada Ilaahay ha loo ikhlaas yeelo. Gobolka oo dhanna waan ugu baaqaynaa inay roobdoonta laga tukado. Si kastaba ha ahaatee, abaarta ka jirta gobolka Sanaag ayaa marba marka ka dambaysa ka sii daraysa, iyadoo dad badani halis ugu jiraan inay u dhintaan gaajo iyo harraad. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.